maxamed colaad xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Minnesota dad aada u badan oo Soomaaliya ayaa ka tartamayay, kuwa waxay ahaayeen kuwa xilal hayay markii hore oo dib loo dooranayay, kuwana waxay ahaayeen kuwa cusub oo hadda xilalka ay u tartamayaan ay ugu horreysay. Ilhaan cumar golaha Congresska ayuu tartamaysay, dib ayaa loo doortay mar kale caawa. Hodan xasan iyo maxamuud nuur oo golaha aqalka hoose ee gobolka Minnesota, iyaguna labadii sano ee lasoo dhaafay fadhiyey, ayaa iyagana caawa mar kale dib loo doortay. Waxaa xusid mudan aqalka sanadka ee gobolka Minnesota sanadkan, labo qof oo dhalinyaro ah oo waddanka Maraykanka ku dhashay oo wiil iyo gabar ah inay u kala tartamayeen laba magaalo oo gobolka Minnesota ku taala. Waxaa isagu goor dhaweyd la xaqiijiyey inuu ku guuleystay. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee aqalkaasi ka mid noqdana noqday Cumar Faatax, iyadoo weli gabadha Soomaalida ee la yihahdo Sahra Odowa tartankii ay ku jirto weli aan lagu dhawaaqin cidda ku guuleysanaysa, laakiin waxay noqon doontaa saacadaha soo socda in la ogaado. Waxaa hadda ila jooga colaadow Cumar Faatax oo dadweyne aada u fara badan oo Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahaynba halkan ay la joogaan oo ay la dabaaldegayaan farxaddiisa. Cumar, bal marka hore iiga waran, maxaad dareemaysaa farxaddaadan iyo inaad noqoto qofkii ugu horreeya Soomaaliya aqalka sanadka ka mid noqda? Acwa, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horreeya ee Soomaali ah ee ka mid noqdo aqalka sare Minnesota. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ii codeeyay ii tiimkii la shaqeeyay in this election. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Faatax, oo dabcan sida aad ka dareemayso codkiisa ay farxad aad u weyn ka muuqatay. Colaado, waxaa iyaduna haatan dhinaca iga taagan Naadiya, oo iyadu ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota laga doortay, oo waxa ay ka mid tahay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, anilaahday magaalada St. Louis Park. Naadiya, dabcan waxay ka mid ahay dadkii la shaqeynayay ee dhalinyarada ahaa Cumar Faatax inuu guuleystana kasoo shaqeeyey. Ii waran, Naadiya, sideed u arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo da-daada oo waddanka Maraykanka ku dhashay inuu aqalka sanadka Maraykanka ku biiro? Aad iyo aad u faraxsanahay. Maxay tusaysaa inay dhalinyarada isku soo imaanayso mustaqbalkeena dhisayno, oo dadka maxallaha Maraykanka inayna maqlaan oo xaqeena u codeyno. Then we fight for our rights, you know. Aad iyo aad u faraxsanahay. Ani midkayga wuu i caawiyey marka ani tartamayay, uu Cumar wuu i caawiyey. Hadda maanta usoo baxay, waana caawiyey. Aad iyo aad u faraxsanahay labadeena ku guuleysanay. Dhalinyaro aad u yaa daayar baa tihiin, isagaa guuleystay hadda, adigu hore aad u soo guuleysatay. Waddanka Maraykanka waxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu inta badan kaalintii laga rabay kama soo dhalaalaan. Maxay arrintani ka sheegaysaa dhalinyarada? Arrinta waxay tusaysaa mustaqbal fiicanna haysano. Maxaalahay weli shaqaysanoono noloshaan hadda, oo intay waalidiinteena intay ku joogsadeen anaka kasoo qabanoono sii wadoono. Mogtahay, it's what we call finishing the race, you know. Maxaalahay tartankaa dhammaystireen. Aha, so hadda weli waa dhalinyaro badanaa hadda caruurso. Gabarta Sahro Abaya meesha kale ku tartamayso, Sahro Odowo caruurso, ayadana rajo fiicanay haystaa. Mogtahay, so aad iyo aad u faraxsanahay dhalinyarada inaan isku soo baxuno, isku kiilno, isgarab istaagno. Aad baa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Naadiya. Colaado, marka sidaas ayaa dadka Soomaalida ee caawa halkan jooga yihiin dhammaan dad u faraxsan. Waxaana aad iyo aad dadku ay u danaynayaan in kuraastii Soomaalidu ay gobolkan ku lahayd uu mid kale oo dheeraadihii kusoo darsoomay, iyo weliba golo hor leh oo ijaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ka mid noqonayaan. Aad baad umahadsan tahay Maxamuud. Wixii kusoo kordha doorashadan iyo natiijooyinka gobolkana, idaacadaheena dambe ayaad xog badan naga sii doontaa. Aad baad umahadsan tahay. Adigaa mudan colaad. Waa sidaasi uu sheegay Maxamed Colaad Xasan. Afrikada bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 6:30 oo subaxnimo. waxaanu hawada ku jiri doonaa ilaa 7:00 subaxnimo xilliga geeska Afrika. saacaddu haatan dhinaca Maraykankana magaaladan Washington waa 9:00 oo ay 9 daqiiqo dhaaftay. Weli waxaa socda tirinta codadka doorashadii dhinaca dalka Maraykanka marka la eego maanta ka qabsoontay. waxaynu haddana eegaynaa gobolka Ohio oo ah gobolka labaad ee ay Soomaalidu ku badan yihiin dalkan Maraykanka, isla markaana gobolka Ohio marka la eego doorashooyinka casriga ah ee Maraykanka, waxaa la xusaa in madaxweyne aan ku guuleysan codadka gobolka Ohio aanu weli noqon madaxweyne, balse madaxweynaha hela gobolka Ohio uu ku guuleysto madaxtinimada. si gaaban haddii aynu u nidhaahnana, Ohio waxay ka mid tahay
gobolada go'aamiya codadka doorashada madaxtinimada ee dalkan Mareykanka. Wariyaha VOA-da Cabdikaafi Yuusuf Aadan ayaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashada ee gobolkaasi noo haya. Gobolkaani Ohio waxa uu ka mid yahay meelaha sida gaarka isha loogu hayo, isla markaasina la aaminsan yahay cidii ku guuleysata inay noqonayso madaxweynaha waddankaani. Bashiir Axmed Taajir waa wariye ka tirsan telefishinka qaranka, isla markaasina ka howlgala magaaladani Columbus, Ohio. Waxa uu si dhow ula socday doorashada gobolkaani Ohio iyo guud ahaanba Mareykanka. Waxa wax ka weydiiyey bal meesha ay doorashadu marayso. Run ahaantii waa xilli hore in la dhaho sidaas ayay tahay ama sidaas ayay u muuqataa. Cabdishakuur Cali waxa uu ka mid ahaa Soomaalidii isku soo baxday isla markaasina codkeeda dhiibatay. Wuxuu iga waramayaa ciddii uu codeeyey iyo dareenkiisa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta codeeyo oo last day ah oo ishaga waa codeeyey. Marka ani waxaan codeeyey xisbiga Republicanka oo aan taageersanahay. Ana aan aaminsanahay inuu awood u faa'iido badan yahay communitygeyga iyo dhan kasta. Cabdishakuur, maxaad ku dooratay xisbiga jamhuuriga? Maxay tahay sababaha aad ugu codeysay ku dooratay oo aad ku qanciyay adiga? Aniga waxay tahay midda less regulation, sharciyadooda yar, ishaga waxyaala badan oo lagu fududeynhayo. Waxaa kaloo ku doortay camal oo kale waxyaala badan ay dhaqaalaha hadda ay hor kor u qaadeen oo aad meel fiican joogay before koronaha ka hor. Cabdikaafi Yuusuf Aadan, V O A, Columbus, Ohio. Weli dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan idaacadda subaxnimo ee VOA Washington. Sidoo kalena meelaha ay dadka Soomaalida Mareykanka ay codadkooda ka dhiibteen waxaa ka mid a waqooyiga gobolka Virginia ee duleedka magaalada caasimada ah ee Washington. Qaar ka mid a dadkii shalayta codadkooda dhiibtay waxaa magaalooyinka Alexandria iyo Fairfax kula kulmay wariyahayaga Nuur Xasan Nuur. waxaan hadda soo gaaray xarunta Fairfax Government Center oo ka mid ah goobaha ay dadka ku nool waqooyiga Virginia codadkooda ka dhiibanayeen maanta doorashada madaxtinimada Mareykanka. Soomaali aan sidaas u badnayn ayaan ku arkay, waxaana ka mid ah wiilka dhalinyarada. Magacaad ku bilow marka hore. Walaal, magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Cusmaan oo ku magac dheer Bakar. Cabdulqaadir Axmed Cusmaan Bakar, waa mahadsan tahay. Cabdulqaadir, inkastoo aan goor dhow imid qaybtan oo meelo kale soo maray, waxaa mooday in safaf dhaadheer aysan jirin maanta maaragtay waqooyiga Virginia. Marka adiga ma mar dhowaa timid, mise saf dheer aa soo gashay? Walaal, aniga saf dheer ma aanan gelin. Waxaan ka fuud garaynaynaa maga Fairfax Government Center. Markaan imaaday leenka, dadka actually 3-4 qofood baa iga horreysay keliya. Markaan saa u tegay, horey baa la iga qaabilay, waana la isiiyey warqadii aan ku fuud garayn lahaa. Horey ayaan ka fuud garayay. Waayaha, marka maadaama aad soo codeysay, maxaad dareemaysaa hadda? Sababta aad u soo baxday, aad u codeysana waa maxay? Walaal, shucuurteyda aad bay u weyn tahay maanta. Maalin farxad la waayey, maxaa yeelay sida aad ka warqabto ninka madaxweynaha noo ah 4 sano oo lasoo dhaafay waddankan aad buu u kala qeybiyey. Haddii mataqaanaa ay noqoto diin ahaan, haddii ay noqoto mataqaanaa dadkii dhexdeedii ama mataqaanaa racismka aad buu ugu batay waddankan, sidii madowgii iyo dadka minority-ga oo aad loo ataagareynayo oo ama mataqaanaa la abaarsanayo meel walba ay joogaanba. Marka inaan ninkan uu maanta uu ka baxo oo ama mataqaanaa ii sheeg oo aan u food aad garayno, ayaan meeshan ugu soo baxnay. Waa mahadsan tahay. Dhallinyaro kale halkan joogta oo weliba caruur ay la socdaan iyo gabar, wiilka ayaan ku hormari doonaa. Walaal, marka hore magaca? Magacayga waxaa waaye Cabdullaahi Axmed Haaruun. Cabdullaahi Axmed Haaruun, waa mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay dabcan dadka codeynaya, ka codeynaya xarunta Fairfax Government Center. Marka ma saf dheeraad gashay, mise maaragtay haddaa timi? Mar dhe waa imaaday, waa vote gareeyay, but safka ma dheeraan, easy ahead. Waa u tartiibinay markii aa gelaysidna waxaa waaye caadi, maxuba nadiifi ahaayeen, tartiib ahaayeen, covid friendly ahead. So dhib badan ma lahayn maanta. Adig yaa u codeysa? An waxaa u codeeyay Joseph Biden iyo Kamala Harris. Maxay tahay isleedahay sababta aad ugu codeynaysaan? Waxaan u codeynaynaa because ayaga waxay ka hadlayaan sida waddanka dadka soo loo soo dhaweeyo, dadka immigrantka ah soo loo soo dhaweeyo, iyo sida oo adduunyada oo Mareykanka loo hagaajiyo. Bad dhinaca kale markaa fiirisa dhinaca Republica, waxay ka hadlooyaan lacagta iyo lacagta dadka lacagta badan leh. So waxay rabaan inay waddanka dictatorship ka dhigaan. Kuwa kalena waxay rabaan inay soo dhaweeyaan dadka, inay waddanka hagaajiyaan, inay horumaris nageliyaan. Marka maxaa isbeddel ah oo aad isleedahay codkaada waa uu keeni karaa codka aad dhiibtay? Waxaa isbeddelooyo
Democratic Party waxay bilaabeen inay dadka dhageystaan, especially dadka oo madawga oo wadankan degan oo Soomaalida ku jirto, inay dhageystaan ay rawaan, inay police violence ka hadlaan ay rawaan, especially state-ka oo Virginia waxay rawaan inay ka hadlaan dadka oo madawga sida xabsiga lagu soo bixiyo, sida loo shaqo loo siiyo, iyo especially markii la arko lacagta iyo college-ka lagu aado, dadka oo lacagta lahayn sida lacag loogu dhiibo oo ilmahooda education ku helaan. Abdullah Ahmed Harun aad iyo aad u mahadsan tahay. Caruur yar yar ayaa kula socotay, ma adiga dhalay? Aniga ma dhalin, saddexdan wiil walaalahay aa dhalay. Waxaa la dhahaa Maxamed, Cadnaan iyo Cadil. Waxaa kale oo nala joogo hadda nagu soo biirtay walaal, marka hore magaca? Sagal Ahmed Harun. Ma markii kugu horeysay oo aad codkaada ka dhibanayso doorasho madaxtinimo Mareykanka? Ha, markii ugu horeysa waa 2016-kii aa citizen noqday. Markii ugu horeysa waa waaye. Marka maxaad dareemaysaa maadaama aad markii ugu horeysa codeyso maanta? Waxaad dareemayaa free, maxaal dhahaa, yaas xoriyad. Waa tahay dhegeystayaal, ugu dambeyntii waxaan soo gaaray magaalada Annandale ee ka mid ah magaalooyinka waqooyiga Virginia oo aan kula kulmay gabadh dhalinyaro ah oo aan maanta codeysay. Iyada ayaan jeclahay inaan magaceeda marka hore weydiiyo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuura Axmed Waris. Maanta waxaan ka codeeyay gobolka Virginia, magaalada Annandale. Waayaha Nuura, marka doorashadan ahmiyad caynkee ah ayay ku leedahay? Aniga si gaarata waxay leedahay, waxaan ka yimi Hargeysa oo waxaan soo inaan codeeyo. Qofku markuu Mareykan yahay, dhalasho Mareykana haysto, maaha dhalashada inaad marka lagu siiyo la bakhaysho ood meel la fariisato. Waa inaad ka fikirtaa inaad waddanka cod siiso dadka oo qofkaa tartamaya inaad dee codkaaga dhiibato. Waxaan ahay dadka diyaasporaha ee waddanka ka guuray, ee ku noqday waddankoodii hooyo, waqti badanna soo deganaa. Laakiin de ahmiyadda ugu weynaa hadda u imi inaan codkayga dhiibto oon foodkareeyaan u imi. Taasi waxay ahayd Nuura Axmed Waris oo aan kula kulmay magaalada Annandale ee gobolka Virginia. Waxay ugu dambeysay afar qof oo Soomaali ah oo Soomaali Mareykan ah oo aan maanta kula kulmay meelo kala duwan oo ka mid ah waqooyiga Virginia, iyaga oo codadkooda dhiibanaya.